xubnaha golaha shacabka sharafta leh, baada saxaafadda dadka soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay maantay in halkan lagu ansixiyo PFM ama sharciga maaraynta maaliyadda oo runtii muddo dheer soo qaatay. Waxaa markaa anigu halkan u imi waxaa weeye inaan ii mahad celiyo komitigii ama guddidii ka soo shaqaysay labada guddi, runtii aqalkan iyo aqalka sare, golaha shacabka iyo senadka, oo waqti dheer geliyey, juhdi dheerna ku bixiyey, weyna ku bixiyey runtii inay ka soo shaqeeyaan, oo gobollada la tegey, oo halkan kaga shaqeeyey, oo si fiican soo lafaguro isla soo gartay, baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaana aan hortiina ballan ka qaadayaa sharcigaasi in la dhaqangelin doono wixii dhaqangelin u baahanna aan samayn doono ee shuruuca ee kale ee kasoo farcamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeegga cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo iDahab, casriyeynta hannaanka cusub ee xawiilada Dahab Shiil. Haddaba macmiil, adeeggan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.